munaasabadan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah madaxda sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay diiradda ku saareen qaabka fidinta diinta Islaamka dadka Soomaaliyeed looga dhaadhicin lahaa iyo sida fudud ee loo wacyigelin karo bulshada Soomaaliyeedna isku cafin karto. Munaasabadda kadib ayaa waxaa saxaafadda shir jiraayd u qabtay gudoomiyaha golaha sare ee Saadaadka Suufiyada Sheekh Cali Sheekh Ibraahim Sheekh Abuukar, wuxuuna ugu horeyn faahfaahin ka bixinayaa marxaladaha ay ka soo mareen fidinta diinta Islaamka iyo goobaha ay diinta Islaamka ay ku fidiyeen muddada ay shaqeynayeen. ikhwatu lacizaa, anigu magacayga cali baa la yidhaahdaa, laakiin ummadda sheekh cali bay ii yaqaanaan, sheekh cali sheekh ibraahim sheekh abuukar. alxamdulilaahi, kulankan aan isugu imaanay anigu horta waxaan ahay guddoomiyaha golaha sare ee saadaadka suufiyada. wixii dariiqooyin oho jooga soomaaliya guddoomiyahoodii baan ahay aniga. markii maxamed siyaad bari uu dowladda qabsanayay meel saa'iday la yiraahdo kismaanya korkeeda ee baa jamaacadayda deganaydo, yacni markii aan ragga alif wax male u dhigo ilaa minhaaj iyo irshaad iyo tafsiir iyo axaadiisi aan u akhriyo caalimiin noqdaan gobolkooda iyagan aga tegayay dacwan horey usii gelayay saa'iday meel la yiraahdo kismaanya shishadeeda ee baan deganaa. gobollaha waan usu maray Soomaaliya markii hadda dowladdii 77 ay dhacaysay meel beyre la yiraahdo gaalkacyo korkeeda eh, anaa ku wacdiyey jihaad. ciidankii meesha ka tegayay anaa jihaad ku wacdiyey. cilmigiisa annaga un marmar iska kulugna oo buraarigidaanada ay yar tahay ayaa maalin dhaweyd guddoomiyaha degmada Xamarweyne ayuu culimada wacay. aniga ima wicin, laakiin culimadoo dhan bu wacay. annaga waxaa naloogu imaaday masaajidkan aan hadda degannahay ayaa naloogu imaaday laba xirow baan ku daray. asagiibaa wuxuu amar nagu soo siiyey, waxaan masaajidda aad ku oodantiin ma culimo ilaahay nidaafadda jidadka la nadaafaynayo iyo dadka cadaaladooda iyo heshiiskooda isjecaylkooda iyo walaalnimadooda iyo qaranka wax u qabta oo ka soo baxa masaajidda eh waxaad yeelaysaan jidadka soo wacdiya. muddada ay munaasabadda socotay ayaa waxaa kelimada wacyigelin iyo fidinta diinta Islaamka ka soo jeediyey qaar ka mid a mashaayiqda ka soo qayb gashay munaasabadda. ugu dambeyn guddoomiyaha oo soo xiray munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay in ay iscafiyaan, loona baahan yahay in dariiqyada iyo masaajidada iskugu soo baxaan ummadda Soomaaliyeed si diinta Islaamka kor loogu qaado. waxaa weeye dad dalka Soomaaliyeed horta iraadada iyo doonista Ilaaha iska leh. dalka Soomaaliyeed ma dulloobin mana dulloobayo. marka waxaa weeye waxaa lagu heshiisiin karaa, ay ku heshiinayaan, ay isku jeclaanayaan, annagoo hurdada ka kacno. cilladda oo dhanba waxay tahay Ilaahay nooma ciqaabe eh, alla ha nacafiya annaga eh, hurdo annagu aan dalka ka seexannay ayaa khilaafka iyo waxyaalaha oo dhan keenay. insha allah maanta laga bilaabana waxaana buraarajisay dowladdii baari baan ugu noqday aniga guddoomiyaha degmada. golaha sare ee Saadaadka Suufiya ayaa waxa ay qayb ka yihiin culimada diinka Soomaaliyeed, waxayna beriyihii dambe ay wadeen kulamo lagu wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed. cabdirashiid sandheere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.